Ukagu iga mayrila dibtan soo mare oyoy maa intan kamana wan magano mafaqiyo hurda wiska mana oyoy maa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Saxaabtida qaliga wadin salaama insha Allah. Habeen wanaagsan oo galab wanaagsan insha Allah gaab baan ku jiraayee. Meel aad joogtaan waa idin salaamayaa. Soomaali weyn waxa weeye nawl cooking caa waxaa la sameynayaa qabandi baa la sameynayaa. Qabandigiina waa kana magarateen biyihiina waa karkarayaa waa kuwana qashinka waan ka soo guray waan dhaqayaa kala soo doonashan asxaabtida qaaliga. Asxaabta qaaliga waan soo dhameeyey waa kana insha Allah waa kana saanu noqday qabandigi. Marka waxaan ku shubay koobkana darkaysaan oo caana baan ku kariyey. Marka ugu dambeysa ee aad rabtid inaad ka qaadid oo kuusoo dhadhawaado koobkaas oo mugiya iyo haaf caanaa baan ku karkariyey. Marka maasha allah caanaha wuxuu soo baxayaa wax qurux badan, buu soo baxaya macaan u ka saasa maasha allah tabaarakallah. Saas uu soo baxayaa, saa isagoo abuu soo baxayaa. Marka maasha allah caanaha lagu karkariyaa haddaad doonaysid in kuu fiicnaado taymka ugu dambeeyaa rabtid inaad ka qaadid waxaa lagu sameeyaa caanaha lagu karkariya. Intaa rabtid aday ku jirtaa koob, koob iyo haaf, laba koob, yacni labada taym ugu dambeeya. Ama marka asxaabey subscribe noo saara insha allah, share iyo like. Waa kaasa la socod wanaagsan saa u samaystaa rabadaanta baa soo gelaysa insha allah. Haddii alla ka dhigo saasuu noqonaya. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa idinka ilaa waxaan ku daray macsar baan ku daray macsar weeye magarata caanahana waan ku karkariyey qaybtii dambe markaasaanu soo baxay.